بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسن لجستيال برتينا بقرطية كبدة يحبن كلا وكسابسن فلنقين تا عيارها أودي المركن وحن كوي جدنا قول دردي حنون كبدنا دي سوكر تحل كقرن كودن كيسبين إسلام مركان ويسجهري كوبكا الدونكا سندن ستو صهات نوجس عنا يا مقالة مقالوين ككلا دون أودن كاسيروشكا maxa marka ugu horeysa maxaa u sababay in ruska uu ku guuleysto ciyaartii dhacday iyo waliba guuldaradan soo gaartay xulka wadanka Spain runtii rusku wuxuu ciyaaray ciyaar aad u fiican isla markaana qaab difaaceed ahayd marka loo eego wuxuuna isticmaalayaa oo ciyaaray kubadaha counter attack ama warada degdeg ah in laacibinta wadanka Spain badanaa waxay ahaayeen kuwa aad u culus iyadoona qaar kood aysan jirinba xidigo kaligood ordaya marka la fiiriyo iyagoo kubada aysan wadanin ama gudaha diilinta ganaaxa in xidigaha inta badan aysan fursadaha kaligood ay la gali waayeen isla markaana halka fursada ka abuuri waayeen aad bay u yareed way jirtaa in kubada aysashada ay ku wanaagsanayd xulka qaranka wadanka Spain iyadoona qaar ku waqtiyada qaar ku ay gaartay 700,600 laakiin taasi uma adeegin oo khidma iyada u socotay ma aysan ahayn laakiin taa waxay ku noqotay mid cagsiya qaybtii hore ciyaarta goolka markay dhalisay Spain cid kasta oo daawanaysa waa dareemi kartay hal kubad oo ay heshaa ruush inay ku filan tahay isla markaana ciyaarta barajeyso sababtoo ah in aysan ciyaartu jirin xidigihii fursada abuuri lahaa runtii David Silva habeenkiisa ma ahayn dabcan sidoo kale marka ay wada jiraan isko oo culus sidoo kale David Silva iyo xidiga kale ee Iniesta maxaad u baahan tahay adiga xidiga ordi kara sababtoo ah marka lagu difaacayo qadka dhexeeshan difaac way adag tahay in si fudud aad ku martid kuwa xidigahaasi isla markaana aad gaartid gudaha diilinta ganaaxa isla markaana waxaad darabtid ama halka aad ka fulisid sidoo kale arrinta kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah Valverde tababaraha kooxda Barcelona horta wuxuu baray ilaa hadda waa la fahmi lahaa difaaciisa sababtoo ah BK maanta wuxuu sameeyay wax aad iyo aad runtii loola yaabo laakiin way dhacdaa mararka qaarkii laakiin inay dhacdo laba xidig oo hal koox oo isla markaana hal boos ka ciyaara ama laba boos oo isku mid ah ka ciyaara ayaa arrin aad iyo aad loola yaabay noqotay hore waxa u dhacday difaaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona Samuel Eto'o uu sameeyay arrintan la mid ahayd isla markaana gacanta uu ku taabtay si la mid ah maanta BK isaga ayaa kubad gacanta u taagtay waxaana taasi ay sababtay in lagu ciqaabo oo rigoore laga dhiga lagu bareejeeyo aakhirkiina rigoorooyin looga soo reebo runtii marka la fiiriyo niyad ahaan iyo jir ahaanba aad bay uga liitay marka fiirisid Spain sababtoo ah uma diyaarsaneen qaarkood xitaa inay koobka adduunka qayb galaan sidoo kale golhayaha kooxda kubadda cagta ah ee Manchester iyo xulka Spain David De Gea sidoo kale isaguna waxaa loo aqoonsaday inuu isagu ahaa golhayaha ugu xumaa ee